waxa dhacay waa wax Ilaahay riday wax aadam shaqo ku leeyahay maaha waa wax awooda aadam ka fara badan waana waxaan arki jirin in haduu Ilaahay ridayna waa cadaalad wixii cadaaladina alxamdulillaah kulli xaal marka uu horeysa inta weeyi marka labaad mudan madax weyni halka qasaaraan wali ka dhicin ba ka dhacay oo naf iyo maal bale dadka halka ku dhintay gargaar ahaan waa 22 qof 4 qof un baan wali la duugin oo lalaayahay meel la meel ay jaani cidib dhigeen intii kale waa la duugay alxamdulillaah intaas oo baan nagu hadhay intaana baad goobkoogi baa lagu jiraa waxa qayb libaax ka qaatay bada saafa gobolka awdal iyo mas'uuliyiin fara badan oo soo mas'uuliyiinta Soomaalilayna iyo qayb libaax ka qaatay imikii haatan way naga soo gabagabowday 4 qof baan naga maqan qasaaraha nafta waa 22ka ta kale maba koobi karno ma inta weeyaan ma oran karno sababtoo ah waxaan u oran karay ninka sheegana ee waa inta ay dhawaani xaqiiqada ka fog waxa xaqiiqada ka fog sheegay sababtoo ah meel u diiran baan jirinba meel u diiran iyo wax u fayow yaana jirinba haday aqal tahay haday naflay naflay ku noolba xoola ay tahay wax diiran oo waxaasa baaqaya maanta loo oran karo ma jirto ku soo dhawaada degmada lagu haya waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad waqtigiina qaaliga ugu soo bixiseen inaad dadkiina dhibta la qaybsataan madaxweyne waxaa kolay degmada ka dhacay masiibo rabaaniya runtii inta ku nafaxday ilaa 5-7 qof degmada guud ahaan ayaa ku nafaxay goobta ugu badan ee dadka ugu badan ku dhinteena waa goobtan aan imika joogno ilaa garbada dar ilaa halkan iyana dadka inta ugu badan ayaa ku dhinteen inta ka hooseysa 3 qof ayaa ku dhintay ilaa badda waxaad moodaa inay u badnayd buuraleyda awooddeeda badan dabeysho runtii qasaaruhu ka dadka marka laga tago ee magaalada haddii aad dhexmarto imika indhahaagaad ku soo arkay burburka gaadhay hadday ganacsi tahay hadday xarumihii dowladda ee adeega bulshada ay tahay caafimaadkii iyo iskooladii hadday tahay guryihii dadka shicibka oo weliba danyartii ay ugu sii liitaan dadka danyartii ay ugu sii liitaan qasaaruhu xagga xoolaha aad buu sarreeyaa aad buu xoolaha u sarreeyaa beeraleyda mashaariicii degmada ka jirtay beeraleydii maanta wax ka jira ma jiro dhulkana weligeed wax laga beeri jirin ma odhanaysa sidooda u baabeen waayo waxa dhibaatada ugu weyna dhacday waxa weeyaan dhul aan weligeed lagu oqon inuu daad maro iyo daadadka mareen waddankii wax laga beeran jiray oo dooxyada ka fogaa iyo intuu dusha ka maray dhammaantood dadkan iminka daadad ku qaaday ilaa 9 qofba beeraleydii oo iyagoo beerahii dhex hurda oon lagu baran ina meeshan beer ayu daad maro uu ka gundhiyey labada qoys 14 qof ka koobnaay halkan gargaar agteeda ku qaaday meesha ay deganaayeen weligeed daad baa mari lama sheegin meel waxay ahayd dhulka adag ee dadku ay naftooda ku aamini karaan iyagoo halka gurigoogii jooga ka 14 ka gundhiyey kolay madaxweyne waxaan leenahay wixii dhacay uu dhacay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu naga siiyo arrintan waxaan leenahay qaranka wixii awood uu gelin karo haddii ilaahay dhahdo ha geliyo hadday xoolo tahay haddii ay beero tahay sidii dadkii ay u soo kaban lahaayeen